wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan waa dowladda oo ku soo gudbino warbixinada diblomaasiyadda ee dagaal kasta taawada si aad u hesho xogaan iyo xog kale fadlan la wada qiyaad kasta la garanta muqaaladani haddii ay ku soo gaaraan iyo rukumashada bogga ee xogta shiina macluumaadkana waxaan idinku daarogi doonaa muxuu maraykanku uga cabsanayaa in dagaal uu la galo diyaaradaha dagaalka shiinaha ee J-20 kadib muddo dheer oo maraykanku ku raaxaysanayay ka sarreynta hawada ee shiinaha diyaaradaha dagaalka ee dalka shiinaha ayaa maanta dhaafay awoodda ee dalka maraykanka balse maraykanku wuxuu ka cabsanayaa tiknoolojiyada sirta ee military ee shiinuhu uu ka xaday maraykanka uu ka hormariyay diyaaradahani inta kale macluumaadkan u diyaar garooba shiinuhu wuxuu ka shaqaynayay muddo aad u dheer sidii uu soo afjari lahaa farqiga awoodda ee u dhexeeya diyaaradiisa dagaalka ee J-20 iyo diyaaradaha maraykanka F-22 Raptor yeelkeeda khubarada militariga iyo saraakiisha reer galbeedka ayaa sannado badan caddeeyey in shiinuhu uu xaday sirta militariga ee maraykanka si uu horumariyo diyaaradahani dagaalka ee J-20 oo ah diyaaradaha dagaalka qarsoodiga ah ee jiilka shanaad waraysi dhowaan uu bixiyey khabiir militari oo uu siiyey warbaahinta maraykanka ee Fox News ayuu ku sheegay in haddii wax badani aan laga qaban si loo ilaaliyo macluumaadka hubka muhiimka ah shiinaha waxaa laga yaabaa in uu la jaan qaado awoodda maraykanka ama uu ka sarreeyo sida afkiisa uu ka sheegay kusimihii hore ee xogiyaha difaaca istaraatiijiyadda maraykanka James Anderson arrinta ugu muhiimsan xaaladani ayaa ah waxaynu ognahay in shiinuhu si aada uga hormariyey diyaaradaha dagaalka ee J-20 inta la filayey haddii kale sababtu waa hawlaha basaaska ah sannadii lasoo dhaafay waxay si weyn uga faa'iidaysteen xatooyada ayuu ku andacooday kusimihii hore ee xogiyaha difaaca maraykanka James Anderson isagoo raaciyey waa waxaan macquul ahayn in la sheego in diyaaradaha shiinaha ee J-20 aan barbar dhigno diyaaradeena dagaalka ee F-22 Raptor laakiin si wanaagsani ay uga faa'iidaysteen oo ay horumariyeen falooyinkani saraakiisha ugu sarreysa maraykanka ayaa yimi markii warbixinada warbaahintu ay muujiyeen in ciidamada cirka ee shiinaha ee BLA iyo injineeriinta shiinaha ay ka shaqeeyeen horumar baaxad leh tiknoolojiyada cusub ee diyaaradaha J-20 sida nidaamyada 2D oo ah nidaamyada ugu muhiimsan ee adeegsadaan diyaaradaha F-22 Raptor ee maraykanka si loo soo xidho farqiga awoodda ee ciidamada cirka ee maraykanka shiinuhu wuxuu ku dhaqaaqay inuu horumariyo sidii uu u dhisi lahaa diyaaradaha J-20 sanadkii 2008 taas oo qayb ka ahayd istaraatiijiyadda lagu abuurayo diyaarado dagaalo cusub oo la tartami kara moodooyinka maraykanka diyaaradahani ayaa dulmaadkii ugu horreeyay sameeyey sanadkii 2011 waxay adeegsadeen ciidamada cirka ee shiinuhu sanadkii 2017 markii ugu horreysay si kastaa ahaatee wax yar kadib markii lasoo saaray saraakiisha maraykanka iyo khubarada militariga ayaa ku eedeeyey shiinaha inay abuureen diyaarado dagaal oo si aada ula mida diyaaradaha maraykanka F-22 Raptor shiinaha ayaa si degdega lagu eedeeyey arrimo basaasnimo keliya maaha dhibaatadu diyaaradaha maraykanka F-22 Raptor balse sanadkii 2019 la taliyaha amniga qaranka ee maamulkii Trump John Bolton wuxuu ku eedeeyey shiinaha inuu xaday tiknoolojiyada qarsoodiga ah iyo macluumaadka kale ee sirta ee la xidhiidha diyaaradaha dagaalka qarsoodiga ee maraykanka F-35 Hilaac 2 tarabeedyada badan ee xogta oo la xidhiidha barnaamijka diyaaradaha F-35 ayaa lagu eedeeyey inay xadeen tuugo shiinaha oo ay ku jiraan macluumaadka ku saabsan nashqada diyaaradaha F-35 ee raadaarada sida mashiinada oo ay ku jiraan habka loogu talagalay qaboojinta gaasaska iyo sidoo kale dabagalka iyo nidaamyada khariiradaynta ee saxda ah ugu dambeyntiina shiinuhu wuxuu soo xidhay farqiga aan laga gudbi karin ee u dhexeeyey maraykanka diyaaradiisa dagaalka F-22 Raptor tiknoolojiyada iyo kartida diyaaradaha ayaa bilaabatay shiinaha in la barbar dhigo kuwa diyaaradaha dagaalka ee maraykanka sheekooyinkani 2015 sida laga soo xigtay sheeko wakaaladda wararka ee Associated Press qaar ka mid a tiknoolojiyada waxay soo baxday iyadoo laga yaabo in si fiican ay uga yimaadeen maraykanka laftiisa khubarada militariga ay soo xigatay Fox waxay ku eedeeyeen toognimada hantida aqooneed oo socota awgeed shiinuhu wuxuu leeyahay diyaarado dagaal oo qarsoodi ah oo jiilka shanaad hadda
oo dhigma diyaaradaha Mareykanka F-22 tan waxay soo koobtay farqiga tiknoolajiyada ee hore u muuqday mid aan laga gudbi karin oo dhexeeya labada wadani iyadoo xiisadda u dhaxaysa labada dal ay sare u kacday mas'uuliyiintuna ay ka fakarayaan duulaanka suurtagalka ah ee Taiwan oo ay ku jirto jawaabta military ee Mareykanka farqiga u dhaxaya tiknoolajiyada military ee Shiinaha iyo Mareykanka ayaa si qasab ah hoos ugu dhacay sida laga soo xigtay James Hayes waa professor wax ka dhiga iskuulka amniga iyo daraasaadka caalamiga ah ee nidaamka jaamacadda dadweynaha Mareykanka Mareykanka ugu dambeyntii waa inuu hadda la macaamilaa Shiinaha maaha dagaal ee wada hadal rabitaanka in danahiisa uu ka horeysiiyo danaha Taiwan ama cid kale Mareykanka xitaa waxaad u eegi kartaa taariikhda Shiinaha sida dhaqsaale ee uu ku horumariyay awooddiisa military waxaa jira qoraad ahaya in buug aad xaddo waa gaf xarage leh in aqoonta aan loo eegin inay tahay xatooyo aqooneed sinaba looma eegi karo tan dambe ee Shiinuhu inay xaday tiknoolajiyada Mareykanka marka ay horumarisay diyaarado dagaal oo casri ah ayuu raaciyey si loo shaqaalaysiiyo qandaraaslayaasha Mareykanka aqoon-yahanada iyo shaqaalaha dowladda Anderson wuxuu ku eedeeyey Shiinaha inay shaqaalaysiisay farsamooyin basaasnimo oo kala duwan sida dabinada malabka ah laaluush oo aad u casriyeysan sida dhaqdhaqaaqa internetka si ay u ururiyaan macluumaadka muhiimka ah ee nidaamyada militariga ee Mareykanka nasiib darase siduu sheegay Anderson in Mareykanka uu qaatay 10 sannadood horumarada ee diyaaradaha dagaalka ee qarsoodiga ah balse waxaan oo dhan waxa ka faa'iideystay Shiinaha oo dhisay diyaaradiisa J-20 oo waqti badan aysan uga bixin wuxuu raaciyey waxay badbaadisaa waqtiga iyo lacagta Shiinaha horumarkeena ee daraasaadka tiknoolajiyada dhab ahaantii waxaan ku dhameynaynaa inaan keenno cilmi baaris oo aan kordhino miisaaniyadda horumarinta sababtoo ah waxay si guul leh ay u xadayaan qaar ka mid a sirteenna ugu dambeyntiina tan waxay raggeena iyo dumarkeena ay gelinaysaa khatar weyn oo goobta dagaalka ah sheekadan waxay tahay markii Shiinuhu uu sare u qaaday wax soo saarkiisa ee diyaaradaha J-20 diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee J-20 ayaa durba lagu wadaa inay ka badnaadaan diyaaradaha Mareykanka u haysto F-22 Raptor madaxa machadka caalamiga ee daraasaadka istaraatiijiyadda oo fadhigiisu yahay London ayaa sheegay in Shiinuhu ay casreysay J-20A diyaaradaha dagaalka ee qarsoodiga ah oo la filayo inay dhaafaan sanadkani tirada diyaaradaha Mareykanka F-22 Raptor marka la eego qiyaasaha hore Shiinuhu wuxuu dhisay in ka badan 150 diyaaradood oo dagaal oo J-20 dhanka kale ciidamada cirka ee Mareykanku waxay ku tala jireen inay iibsadaan 750 diyaaradood oo F-22S si ay u abuuraan tiro badan oo diyaarada dagaal oo qarsoodi ah qarniga 20-aad si kastaba ha ahaatee kaliya 186 diyaaradood oo dagaal ayaa lasoo saaray Mareykanka ka hor inta aan la xidhin wax soo saarka 2012-kii tirada diyaaradaha F-22 Raptor ee Mareykanku awood u leh inay dagaalmaan waqti kasta ee hoos u sii dhacaya taas oo siinaysa Shiinaha faa'iido tirooyinka ah dhankeeda Shiinuhu waxay daabushay diyaaradaha dagaalka ee J-20 dhammaan 5 qaaradood masraxa ciidamadiisa dhanka kale diyaaradaha F-22 Raptor ee Mareykanka ayaa diwaan geliyey dilkii ugu horreeyay oo ka dhana Shiinaha bishii hore markii ay riteen gitaal si ay ugu burburiso nidaamka buufinada basaaska ee Shiinaha oo la sheegay in maalmo ay dul heehaabayeen Mareykanka intaa waxaa dheer F-22 Raptor ee Mareykanka ayaa hadda loo diray Japan si ay u beddelaan diyaaradaha dagaalka F-15 ee hore iyadoo ay sii kordhiso xiisadda gobolka ee u dhaxaysa labada cadow labada diyaaradood ee dagaalka ee jeelka shanaad ee iska soo horjeeda hadda waxay kala joogaan farqi masaafo oo isku mid ah.